si loo hubiyo loona xoojiyo badqabka bulshada iyo kahortaga xanuunka covid ee dunida ku faafaya ayaa dhakhaatiirta cusbitaalka weyn ee al amaana ee magaalada burco waxay shaqaalaha kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada burco u sameeyeen shaybaadha caafimaada iyo wacyigelin muhiim ah oo ku saabsan kahortaga xanuunka faafaya ee covid caima dhkhaati maamul oo inoo suurtageliyey inay caafaadkiina baaaan a o a w wgeitku saabad aada aranka yadunaa saamayaee rordr cabdishakuur xasan jaamac mire agaasimaha isbitaalka alamana iyo dhahaatiir kale oo ka socday usbitaalka alamana ayaa ka warramay muhiimada hawshan ay u samaynaya kawaanka lagu qalo xolaha nool ee magaalada burco aad iyo aad waxa marka hore u mahadnaqayaa shirkada dayib oo yaay iska saartay doorka ay bulshada ugu jirto inay mas-uuliyaddeedii iyo roolkeedii runtii xaqiiqatan ka qaadatay oo ay damacsan tahay ina a caafimaadkii shaqaalaha u shaqaynaya maadaama waxa ay ka shaqeynayanay cunto tahay in caafimaadkoodii laxaqiijiyo

oo uu ka dhuunto cusbitaalki taasina waxay keenaysaa inay dabka kusii shido gudubka iyo isu socodka iyo sii korarka cudurmaamulka cisbitaalka alamana ayaa dardaarmay shaqaalaha mas-uuliyada gaarka ah saaran tahay ee gacanta ku haya hawsha kawaanka iyadoo maalintii labaad dhakhaatiirta cisbitaalka amaana ay ku guda jiraan hubinta caafimaad iyo badqabka shaqaalaha kawaanka

ama ka badbaadin kara idinka gacanta ku haya mas-ladaswaa caaimaad nudarembuadarem aybaadoon idikusiadao wawe d mas-uuiyadicaimaigakuhaye iyo badabnimaimlwmwaxaana arintani ay muhiimad gaara u leedahay ilaalinta caafimaadka guud iyo kahortaga cudurada faafaya kuwaasi oo saameyn ku yeelan lahaa bulshada ku dhaqan magaaladamaamed atn